Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladda Hoose ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa tababar sare lagu qaaday maamulka Dowladda Hoose ee degmada Doolow ee gobolka Godo waxay u qabatay ee degmadaasi. Gudoomiye ku xigeenka degmada Doolow ee gobolka Godo ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in sare loo qaado mas'uuliyiinta ka tirsan Dowladda Hoose ee degmada Doolow si ay ula falgalaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool ee degmadaasi. Amarka wadaagka wasay u bilaabatay, waa irmaanatay, wayna socon doontaa cid ay la kaashato. Waxaan jecelnahay in la dhiso guriga xataa ay ku soo degi lahayd Jubbaland oo Doolow laga dhisa oo inta kale la qabin. Waxaan qabnaa in tahay hooyada labaad ee Jubbaland markii Soomaaliya laga soo tago magaalada ku sii xigtay Jubbaland inay tahay Doolow. Insha Allah waa soo dhaweyna, waa u mahadcelineyna ayada iyo qolooyinka farsamada ay la kaashatay ama seminaarka la siinayo oo macalimiinta dhammaan waa u mahadcelinaya soo dhawaada. Qaybihii kala duwanaa ee tababarkan ka qayb galay ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen in intii uu socday tababarka ay ku barteen waxyaabo kala duwan isla markaana ay qayb ka ahayd sida ay bulshada ugu qayb qaadan karaan ammaanka iyo wada shaqeyn dhex marta maamulka iyo dadka deegaanka. Xafiisyada haddii aysan lahayn tayo, haddii aysan lahayn xafiis wanaagsan oo horumarsan, haddii aysan lahayn kabastiga ama awoodii shaqo, waxaa aada hoos ugu dhacayso in ay keenaan shaqo wanaagsan, in fulintoodu ay noqoto mid taabo gasho oo horumarsan. Sidaa darteed waxaan aad ugu mahadcelinayaa cid kasta oo isu soo abaabushay barnaamijkan hirgelintiisa oo ay ka koob tahay dowlad goboleedka Jubbaland ayaan ka tirsannahay. Mar labaad waxaan rajaynayaa cid walba oo xubinka ah barnaamijkan, cid walba oo tababarkan ka qayb qaadan doonto, waxaa lagu siinayaa waxaa weeye tababar, waxaa weeye waa awoodii aad ku shaqayn lahayd. Sidaas darteed waxaan ku dhiirigelinayaa mar koowaad iyo mar labaad dadku in ay ka faa'iidaystaan wixii meeshaan lagula barayo ama halkan lagu bari doono. Waxaa weeye wax suurtageli doono inaad la timaadid fikrada cusub, inaad la timaadid fikradahaas, inaad hirgelisid, inaad la timaadid iskaashi maamul iyo maarayn. Marka la yidhaahdo waa waxay bulsho ku horumarto, haddii bulshadu maamulkeeda iyo maaraynteedu uu hoos jiro way adag tahay inay horumarto, hore u socoto. Sidaa darteed waxaan rajeynaynaa in barnaamijkan uu taabo galo annagana ka faa'iidaysano. Aada ugu mahadsan tahay xafiisi ay noo taheysa muddo shan barin oo noo socoaysa seminaarkaas. Aada ugu mahadsan dowladda Jubbaland. Dhanka kale, mas-uuliyiinta degmada Doolow ee gobolka Godo ayaa waxa ay tilmaameen inay ka shaqayn doonaan dib u hawlgelinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo dib u dayactirka goobaha danta guud ee degmadaasi.